السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوات أخياري سيدي عشر كيني هوري أين كسو قادني وحان انتصي قابك لوغو سور احتورو فيشوال ستور كود كا تكستيك عدربتو كدبنا ينو كسو ساريو ماركي عدد كدكتو وحي عد قريسو انو عد عدد انو يا HTML بروسور كنو كسو ساري هادا وحان كسو احتورو يا فولدر aan kaasoon u isticmaali doono inaan ku qorno koodka labaad ee HTML ka. Marka aan ku soo dhex tuuro Visual Studio Code ka, waxa xaggan iga muuqanaya folder-kii aan ku soo tuuray oo ahaa 02. Halka yar ayaa waxaan siinaya click new file bandaya. Kadib HTML ka waxa doonta ayaa ugu la baxaysa. Laakiin badanka index.html ayay dadka programmer-kii u bixistaan. Waxaan qoreynaa inagu waa HTML, ma qoreyno hata CSS. Marka HTML marka hore inaad xusataan mooyaane, waxa aynu isagoo sidana ku dhex tuurnay text, kadibna ugu inoo soo saaray. Marka caadiyan sax ma aha in ay loo isticmaalo noocaas oo kale. Marka hadda markaan isticmaalayo Visual Studio Code, wuxuu leeyahay shortcut iyo badan buu leeyahay. Imika haddii aan ku dhufto enter, wuxuu ii soo gelinayaa yacni taagagii dhanaa ee HTML-ka aan dhex gelin lahaa, sida body-gii, head-kii, wixii oo dhan ayuu isoo dhex gelinayaa. Marka HTML kasta oo aad qorayso, waxa ay ku dhex jiri doonaan enter. HTML-ka kaa u koreeya wuxuu inoo qeexayaa yacni HTML-kan aan qorayno inuu yahay HTML5. Inuu yahay ayuu noo qeexaya. Halkan HTML language waxay u taagan tahay language, waa language yani halkan ee language kaas uu yahay yani English ayayna u taagan tahay. Marka halkan heerka badanka waxaa soo dhex gala data-da yani aanan ka soo muuqanaynin browser-ka. Data-dan yani browser-ka soo imika document iyo kala dan halkan do waxay noqonaysaa title halka u koreysa yani waxay noqonaysaa website keenna sida imika marka la dhahay hebel.com wfacebook.com title ka ayaa noqonaysa. Marka heerka waxaa noqonaysa information ka yani aan badanka la arkayn sida qofka qoray oo kale. Haddaba body-gana wuxuu noqonayaa dhammaan website-ku meeshii uu kasoo muuqanayay content-iga website-ku meeshuu kasoo muuqanayay ama lagu qorayay content-iga website-ka. Haddaba halka inaan isla garanayo hal mar aan sameynayno inagoo sameynayno waxaan leenahay intan iska taatiro waxaad aysa marka qoreyso calaamad sal doc type html halka waxaa ku doc type html waxay tani noo tahay inaan qornay html5. Marka halkan html baan leenahay marka aan inta loo isaga isu sii kaxulay sababtoo ah waa yacni waa extension-ada ugu jira weyaan html-ki weyaan kacni waa html-ki oo parent-iga. Halkan hadda waxaan leenahay head sinaa isu keensiin xulay halka head waxaan gelin karnaa title kadib waxaan gelin karnaa halkaas oo kale haddii aan hadda title aan halkan dhaho cs waa title ayay inoo noqonaysaa. Waxaan kaloon gelin karnaa sida linkyada css-ka javascript-ka waxaas oo dhammaan wada gelin karnaa iyo markaad faafikoon markaad waxyaalaha ku xulinayso badanko dhan halkaa ayaad gelin doonta. Haddaba party-ga oo content-igu meesha uu ka muuqanayaa ayaa iyadana waan qoreynaa. Marka sidaad u muuqato mid kasta wuxuu leeyahay starting tag iyo ending tag ayuu leeyahay. Party-ga nimka waad artaa xaggan tag baa muxuu ahaay kaga xidhan xaggana ending tag. Haddaba starting tag waxaa weeyaan waxaa jira marku self closing tag la dhaho imika sida kan oo kale haddaan imika aan br dhaho yacni wuu ii shaqeynaya waa self closing tag. Laakiin kuwan waa yani waxay leeyihin starting tag iyo muxuu ahaay ending tag ayay leeyihin. Marka waa inaad marka hore starting tag sameyso. Starting tag waxa weeyaan inaad less than iyo greater than aad wixii aad geliso kadibna aad markaad ku xulayso ending tag aad dhahdo less than greater than yani marka kan wuxuu wataa slash ayuu wataa markuu ending tag yahay. Inta inaad fahantay maan malaynaya. Marka hadda maadaama aynu saa u sameynay yani halkan body-ga waxaa galaya wax kasta oo content-iya oo rabto inaad geliso.
تسأل إمك وحنا استعملنا paragraph element وحنا استعملنا وعندنا open tag paragraph paragraph في مركب ويسوسو كان حري استعرتني إن tag بلي هلكم حنا لأن هاي كو sort هو هذا سي مركب كو sort هذا سي هذا مركب سيدا هذا save baan dhahayaa control iyo s baan la taabanayaa in aad haddii aad xusataan markii aan sameynaynay waxaan soo sameynay markii aan install gareynay Visual Studio Code waxaan sameynay self live server ayaan sameynay marka live server ka waxaan isku dayaa balanaan inaan maxaa ahay shito marka browser ka kolba kiyo default kugu yahay ina istamaata ya kuso baxay marka en aan isla kaysiisto halkan waxa ka arta inay nooga soo baxday CS Abd Fatah inay nooga soo baxday ya kamo ayad ka arta marka live server wuxuu noo sameynaya wixii aan hadda halkan galiyo hadii aan hadda galiyo wax kale on do halkan waxaan ku baran doonaa waxaan ku baran doonaa sidaan loo dhiso aan bidhaho web site iyada waxaan iska qorqoraya marka save markan sa control iyo s dhaada halkan ayuu wuxuu ka sameynaya update ayuu ka sameynaya live server ku saas ku fiican yahay imka wadarta save baan idi isla markii waxa kan ayuu isoo qor marka paragraph tagu ay qaab kaas ayuu u shaqeeya en xaalad badan ayaad gelin kartaa oo sida sheeko kale imka tan andaha paragraph iyo enter do halkan text aan malayn gabay ah oo meel ka soo koobi aan soo qaadaya aan leeyahay koobi kadibna waan iska xirayaa en p daas aan markaa yaan ku dhex sideynaya yaan ku dhex paste gareynaya markaan ku dhex paste gareeyo halkan waxa ka ah axmed oo nin dheeraad sitiyo ma faa'in yaani waa gabi weyn waa daraa aan malaynaya marka content af Soomaaliyeena marka soo dhex gali ayaan insha Allah isku dayaa en p da markaan save ku dhaho en halkan wixii ay wax isugu ka bedelay qoraalkii isugu ka bedelay paragraph hadii aan imka rabo ku kale paragraph kale inaan ku sii daro yani paragraph ka sida aan dhahay p um baad dhahaysa yani marka aad b da gelinaysa ani sida automatic igu soo saaray kulku soo saaray wale sasa b kadibna waad ku paste gareysa nisa qoraalkii ama waad ku qorisa wixii aad rabto hadana waa ka qoraalkii kale marka content-iga html ku badanka sidan ayuu shaqeeyaa en ashirka waan dheereeyay yaan malaynayaa ma rabo inuu ashirka 5 daqiiqo meelaha ka bato en qaabkaas ayaa html ka skeletalkeeda loo dhisaa yani halkan imika heerka oo kale waxaad gelin kartaa intaasoo wax ayaad hadhow gelin kartaa sida maarta information ka qofka website ka qoray metadata of the website ka sida muxuu ahaay maxaa kale links ka oo website aad ku xulinaysa sida dadka isticmaala sa icons oo kale sida fonts oo kale millions baad gelin kartaa laakiin waxa soo noo arki doona waxaan waa page weyn marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina ka waka imika paragraph ka inti aan gelin halkana waa title kiyo CS Abd Fatah oo aan markii hore intu sayi waa title ka hadaan imika dhaho Somali web aan dhaho imika marka directly Somali web ayuu sii bedelaya marka saas weyn assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.